taliyaha qaybta buliiska gobolka bari gaashaanle xuseen cali maxamuud ayaa kormeer shaqo ku tegay xarumaha saldhigyada magaalada boosaaso kaasi oo ay ku weelinayeen wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka puntland iyo taliyaha ciidanka difaaca puntland oo howlo shaqo u jooga magaalada boosaaso ee gobolka bari socdaalka kormeerkooda shaqo kadib wafdigan ayaa kulamo is-xog wareysi ah waxay ku yeesheen xafiiska taliyaha qaybta buliiska gobolka bari kaasi oo ay kula qaateen taliyaha ciidanka buliiska qaybta gobolka bari saraakiisha ayaa sheegay inay muhiim tahay sugidda amniga deegaanada hoostaga gobolkaasi iyo la shaqaynta shacabka iyo ciidanka iyadoona dhinaca kale inta kulanka uu socday diiradda lagu saaray sidii loo bilaabi lahaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo taliyaha ciidanka difaaca dowlad goboleedka puntland jeneraal yaasiin cumar dheere ayaa taliye xuseen uga mahadceliyey kaalinta sugidda amniga isagoona ugu baaqay in si wada jira looga qayb qaato sugidda amniga deegaanada gobolka bari waxaan u nimahala kara inaanu howlo amni iyo kormeero ka samayno aad iyo aad baanu hawshi ugu dhex jiraa inoogu fiican tahay dhammaan meelihii qorshuhu ahaa inaanu aragno waa wada aragnay si wanaagsan baanuna isu wareysannay xagga howlaha amniguna aad iyo aad bay hadda u fiican yihiin dhammaan ciidamadii halkan joogay dhammaantood waa wada aragnay waxaanu rajaynaynaa inaanu hawshaas aanu halkan u nimi ku guulaysanno sida ugu dhaqso badan baanu rajaynaynaa ilaahay ciidankiis waana wax maslaxad u ah ummaddeenna halkan joogta cadow waa nasoo weeraray oo dhul fog nooga yimi oo aan deegaan nala ahayn oo aanan aqoon oo aanan qaarkood afgaranayn waana maag intaa leeg oo nala ku sameeyey weeye cumar guxuurbaahinta city